marka iyaga degmada bakiday cudado qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa uu si muglow taageeray heshiiskii dhawaanayaan siiyeen golaha guurtid iyo golaha baarlamaanka kaasi oo ujeedkiisu ahaa saldhig milatari oo lagaga siinayay magaalada barbara dowladda imaaraadka carabta geesta kale waxa fariin u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi eero marka kuwad waxaan ka hadlayaa waxaan taageero u muujinayaa go'aankii ka dhacay golaha baarlamaanka ee guurtida ee taa ee lagu siinayay ciidanka imaaraadka dekedda berbere eriboodka berbere waan taageerayaa marka koowaad sababtoo ah dowladnimadu dee waa tii waxna bixis heshiis gasha heshiisna lala galo dowlad baan nahay markaan leenahay in heshiisnayna gelin heshiisnayna nala gelin dee dowladnimadeenni baa meesha ka maxa annagu baki ahaan waxaan nahay meeshii ugu horreysay dowladdu heshiis ku fuliso sida shirkadii maclantay siimoodi cid kasta oo dowladdu heshiis la gasho waan taageeraynaa mar walba sababtoo ah waxay ku jirtaa wax wada yeelashada dowladnimada kolka dowladda dul ma bixin karta la yidhaahdo oo ee la yidhaahdo ma bixin karto heshiis ma gali karto maxay dowlad ka tahay waa su-aal in la isweydiiyo waxaan leeyahay saaxiin guddoomiye cirro oo guddoomiye baarlamaanka ahaa waan ugu hambalyay waan uga taxseedeynaya maalinta dowladda xil dhibaatadii meesha ka gaadhay sababtoo ah guddoomiyuu yahay isagu maanta baarlamaan waxa xafiis saddex ugu sarreeya dalku ka mid yahay wuxuu ka mid anugu waxaan ahay xisbigiisii wuxuu yahay madaxweyne doonaya inuu hay-adii u sarreysay noqdo maadaama intii baan noqdo haddana hadduu ka qayb qaaday heshiisee loo galaa iyo maxaa waxaa loo sameeyaa isagoo berinta siduu heshiis u geli doonaa waa taa la isweydiinayo dalkana la xukumi doonaya taasi waa taa waxaan leeyahay dowladdu dhulkana iyadaa xukunta dalkana iyadaa xukunta heshiis kasta oo ay gashaa waa xalaal taasi waa mid taasi waa taa tan kale waxaan leeyahay xukuumadda abaaruhu way jireen abaarahani dalka ka faafay inkastoo inay la mid ahayn tahay ka dhacday bariga somaliland abaarti way kusoo faaftay degmada baki gobolka wadada siiba qaybta bariga way ku faaftay waxaan leenahay haddii barigii dee kuwa la mid mayhiin haddii in iyagana qorshaha lagu daraan yar cabsanaynaa xuseen aatiye jaamaa telefishinka caalamiga radio tv magaalada baki